لكن بشا محكمة رفعان قبل كارجيس كسو صارتي حكم دعوة رفعانة وحلالين توقع رفعان قاعدة تيقوان هورا محكمة قبل كارجيس سو صارتي وحبل لقوة اي لبس حفيو كتسان هبسط وها عبد الشود نور وعيس يسعيد خضر عبد الله ودولو دهورا وقصوا اي دي سيني فديا ورر بين ابورا يين سو صارين ورقيس شرع درها نسيبونا محكمة رفعان كسو كلا وحكور هذا محكمة قبل كا وحي عديسي إن يعني يشيرين وحفل دنبيه دو اي قلين لبدا صحفي oo aan jirinin dambi ay ka galeen Soomaaliland qodobada lagu soo eedeeyay inaan ku gafin arintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo ku faraxsanahay iyadoo markii horeba qalad ahayd in saxufiin shaqadoodii haysta la soo eedeeyo waqtiga inta la laga qaato haddana in la yiraahdo dambi may gelin waa wanaagsan soo dhaweynayn waxaan si aad iyo aad uga xunnahay runtii in maxkamaddu ku raacday maxkamaddii hore inaan wargeys ku soo bixin in hadii saxufiintii aanay wax dambi gelin fal dambiyada dacayna aanu jirin wargeysku yahay wargeys sharci oo diiwaan gashan muddo dheer oo saxufiyiinta cusub ay la wareegeen oo kaliya la yiraahdo wargeysku ma soo bixi karo waxa yiraahd cusub oo ay maxkamaddii hayeen mana jirto meel ay qaban karaan saxufiyiintu si dib loogu furo wargeyskii sababtoo ah xafiiska diiwaangelinta oo qaabilsan xeer ilaalintu ma ogola in la diiwaangeliyo wargeys cusub mana ogola in wargeysyadii hore jiray la kala wareego marka Soomaaliland oo dhan waxa saaran cunaqabateyn ama baan ah inaan saxaafad cusub la sameyn karin marka haddii kuwii shaqeynayna maxkamaduhu yiraahdaan ma shaqeynayaan xeeraalinta ku noqda xeeraalintuna albaabkeedii xidhatoon oo ogolayn saxaafaddu inay shaqeyso arrinkaas waa arrin walaac weyn leh waana arrin dhibaato weyn ku ah oo keliya ma aha wargeyska la xiriira xitaa saxufiyiinta kale iyo wargeysyada kale dhibaato ku keenaya inay shaqadoodii wataan sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda ku codsanaynaa inaanay xukunka la dhiman soo saarin mar haddaan dambi ay galeen saxaafaddu aanay jirinin wargeyskana loo ogolaado inuu shaqeeyo oo xayiraada laga qaado wargeyska ma haboona dimuqraadiyadda xuquuqsaanka ku waafiyana in wargeysyada shaqadooda gudanaya arrimaha farsamo ama idaariga lagu xayiro arrimaha idaariga ama farsamo wargeysku isagoo shaqeysanaya ba haday jiraan ba wuxuu ka dhiman yahay uu sameyn kara xafiiska xiraantana waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciga ixtiraamo sharcigu awood ma siinayo inuu diido sharcigu awood ma siinayo ruqsad bixiyo waxa kaliya dawladda shaqadiisu tahay waa diiwaangelin diiwaangelintuna waxa lagu keenay inaad diiwaangelisid oo sheegtid waan diiwaangeliyay shaqo kale male marka inay ka noqdaan runtii xanibaad ama cunqabateynta ay saareen saxaafadda xorta in maxkamaddu ka soo baxay go'aan aan dhammaystirin inta hore oo ah inaan wargeyskan wax dhiba lagu haysan wax sharci dara una sameynin kala wareejintiisii iyo mulkiyadiisii intaba ay sax yihiin labadii maxkamaduba isku raaceen haddana la leeyahay wargeyskii waa xayirnaanayaa oo waa xidhnaanayaa taa micnaheedu runtii waxay noqotay wax aad u adag oon aad loo fahmi karin waxa haddii dembi lagu hayana waa in dembigii lagu qaadaa haddaan dembi lagu hayna waan xorriyadiisa si dhammaystiran loo soo saaraa.